ayrkaba u baxay baan u maleeyaynaa ma hubno wali exactly report saxda ma hayo laakiin markay touchdown garayso oo dhulka cagaar ku dhufatay bay ka baxday laan qasaare ayaa ka dhacay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka aadan cad ee magaalada muqdisho diyaaradan oo ay leedahay shirkadda hala arlen ayaa ka soo duushay magaalada garoowe xarunta maamul goboleedka puntland halkaas oo ay ka soo qaaday tiro dad ah oo lagu qiyaasay 30 waxaa la sheegay inuu jiro dhaawac qasaare ah inkastoo aan la faahfaahin mana jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta diyaaradda ee hal arlen inkasta oo wasiirka gaadiidka ee dowladda hawada xukuumadda soomaaliya ay qaranku xaqiijisay in hal qof ah uu ku dhaawacmay kadib markii diyaaradda ay u bixi weyday taayarka waxay sidoo kale ay beenistay in diyaaradda ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan puntland oo ka mid ahaa madaxweynihii hore puntland cadwiile gaas muuqaalo laga helay garoonka ayaa muujinayay dad dhaawacyo qaba oo laga soo saaray diyaaradda kuwaasoo loo fidinayay gargaar caafimaad touchdown garayso oo dhulka cagaar ku dhufatay bay ka baxday laamiga dhinaca civil aviationka cornerka meel ahoo laamiga dhinaciisa kale runwayga dhinaciisa ah bay xoogaa mataqaanaa ku dhacday afka la gashay maxaa la yidhaahdaa dadkana waa fiican yihiin passengerskii saarnaa hal qof baa dhaawacaan u malaynayaa xoogaa maxaa la yidhaahdaa meel ka jaban oo dhaawac ahaan looga soo saaray laakiin dadka intooda kale waa fiican yihiin ayagoo fiican baa laga soo saaro soconaya insha allah report kalena waa laga soo bixin doonaayo si wax u dhaceen waa ogaan doonaa haddii ilaah yidhaahdo tiamkii aviationka dhan baa meesha jooga ku maqan maareyihii tiamkiisii mas-uuliyiintii ra-iisul wasaarayaashii hore oo la sheegay inay saarnaayeen xaaladaanna ma ahan diyaarad kaloo hala kanay saaran yihiin oo hawada kusoo jirto weli soo caga dhigan bay saaran yihiin falayd kaleeto hala ah waaye maxaa la dhahaa falayd ka dhacay mas-uuliyiinta garoonka ayaa ku baxay si ay u badbaadiyaan shacabka waxaana shilkan uu dhacay xilli uu si caada u shaqeynayay adeega garoonka diyaaradaha muqdisho shilalka noocan ah ayaa dhowr hore sidan oo kale u dhacay garoonka balse khasaaraha waa uu yaraa ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees